هذا تصالح هذا هدي اللي يراه ذو مشروع حبل على قبنا وكأجساء يعني رجال بيتكم يدتك دي أخذ بحية لكن هدي اللي يراه ذو سمينار حبل على قبنا قرشك أقوب بحية أقوب بدنا يبحين عيا ميديها يجا بحين عيا كراستا يجا تيجا عيا قرشك هو اللي يجا بحين عيا وحل قنا يو كفتير يجا بحين عيا لكن هدي اللي يراه ذو ما أنت أن هل هيكتر بيرني نقطع غيره والله متى غيره يعني مركز دتكم إنه بيرجوان ربنا إن أي كقاطن ما ركت وعي جرين أقول نقد بوجن إن شاء الله تعالى أتبقى مهزنتين een dhanka iyo xoolaha iyo ayigilinta iyo wax ku qaatay by the way inaan tilmaamaan rabaa een xoolaha xoolaha waxa jirta daawooyin hadda dadka beeralayda ah ama xoolaleyda iska isticmaalaan daawada dhaqtar ma qorin iyaga umba iska isticmaala waa gataan ariga kaniiniyay siyaan mid waa la duraa mid waa la mariyaa intuba haddana waxa laga dareemi karaa hilibka aan cunno nuuwiye alaga dareemi kara xoolahi tarankoodi iyo wuxoodi inuu yaraaday hata nafaqadoodi iyo wixii laga heli lahayd hata inaan sidii looga heli jiray looga helin sababtoo ah daawadaani waxay rabtaa qiyaas manaafka markii la marinaayo oo shilinta looga dilaayo qiyaas ay rabtaa dhaqaatiirteenu ma qiyaasto ma kontrolo een xanaanada xoolaha ma laga warqabo okay midda la duraayo ninki reemiga hayo ma aragtay on cilmi lahayn iska durta kaniinigiina waa siyaa hadda neefki waxa laga yaabaa inuu dhalmadii iyo tarankii ay saameyn ku yeelato aanihiisi inay isbedelaan hilibkiisi inuu isbedelo la kari waayo la jiidi waayo oo maanta dhahdo dabka saaran yahay xataa aadan karin waana dhacdaa hilib geelka hadda fiiri anigu hadda ma cuno hilib geelka maraqa iyo xaafada iyo waa lagu kariyaa laakiin dad ma cunana ma dhihi karo dhacaankiisi ay jira laakiin de maraqaasan ku daardaartaa laakiin hilib ahaan uma ruugo sababtoo ah ma la ruugi karaba wax daawo saameysay waay daawo aan kontrol lahayn aa saameys marka in wacyigelinta nuucaasana la sameeyo oo waliba wixii ka soo noqday la sameeyo balan in la qorsheeyo wixii deeto la process gareeyo la fuliyo deetana feedback wixii ka soo noqda laisla eego sidoo kale waxaan ku weelaynay ilaa khayraadkaas waxa waaye hay-ada noo qaabilsan wasaarado leh wakaalado leh mawarata hay-ada dowliyaha noo qaabilsan inay bal hay-adahaanu inaan gaarnana waa isku dayaynaa oo waa jecelnahay inuu buuggeenna iyo fariinteennu gaarto bal inay qorshe la yimaadeen dalka wasaarad qorsheyn uu leeyahay somehow hawaay budget ay leedahay ku shaqeydaa laakiin hadda waxaa laga yaabaa inay hadda qorshooyin soo wadaan kama hor dhacayno laakiin ilaa iyo carto ilaa xilligan lama helin qorshe qaran ee hore u socda oo looga bixi karo baahidan war aniga tusaale dowladda 175 biilkeeda waa la bixiyaa ama budgetkeeda waa la kabaa laatiin shanay meelaha iyo airborrada iyo maaragtay customiska iyo ka qaad qaadatahay isku caawisa okay haddii 175 iyo 25 dowladdu ay bixiso 100% salkaas ma ku soo aruurtay 100% haddaan mashruuc u beddelo ka war oo toosaale wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xoolaha la yiraahdo iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha haddii la yiraahdo saddexdaas wasaaradood sanadkan 6 bilood ama sanadkan iyaga mashruuca nuucaas ha loo gooyo ha lala shaqeeyo oo xataa dowladdu hadda ayuu taha gasho ma dhihi kare waxaa jirta dumarku waxaa jira dumarku siyaabo badan ay wax ku dhaqaan ayuuto ama hagbad wax la yidhahay wax ku dhaqaan oo inta maaragtay dahab iyo wax la aruuriyo ama lacag la aruuriyo baa qof la siiyaa qofkaas ganacsiga ku qabsadaa waxba uu ka qabsadaa atleast hadduusan gabadhaas aysan wax kale ka qabsan karin gurigeeday ka qurxsataa very good wasaaraduhu waxaa la yidhi intii nin dhibtaahe tol ma dhibtee ma isla gurmadaan oo maaragtay beerta waa laisla falaahe wasaaradba maalin maa lala kiciyo culayska heysta ya tusaale haddii la yidhaahdo sanadkan waxaa noo qorshaysan saddexdan wasaaradood inaan baahiyahooda aan la qaadno muxuu ahaytay project ina loo bedelo wax oysan noqonin consumeris inaan wax iska isticmaalno biil nala siiyo iska cunno deetana biilkaanu maalinu go'i karaa wax loo baxsado waa in la helaa marka 175 ay maaragtay caalamku bixinayo ha laga faa'iidaysto almino 110 ha loo wareejiyo mashaariic ha loo wareejiyo hadda tusaale hadda haddii la yidhaahdo mashruuc xibela la qabanaa waa ka aajisayaan reer galbeedku iyo dadka deeqda bixiya laakiin haddii la yidhaahdo seminaar xibela la qabanaa qarashka ugu baxay ugu badan ay bixinayaan miidiyaha iyagaa bixinaya kuraasta iyagaa dhigaaya qarashka hoolka iyagaa bixinaya waxa lagu cunaayo kafatiiriga iyagaa bixinaya laakiin haddii la yidhaahdo maanta aan hal hektar beerne naga taageera wallahi ma taageerayaan marka dadku inuu baraarugaan rabnaa ay ku qaataan maaragtay wacyigelin uu u noqdo buuggeen
إن شاء الله تعالى أتبع ما زنتي. أوديال حنجعل هاي إن أنت كسوق قبليه برا مشكلة تعرفه وماذا قرتي مانت ومرتين وقها محمد عبد المحمود وكم قاعد يرى محمد دوري وقريبه كا ليرادة هيستحقة تاني كل هذه دبتي برا لك أنا خلنا كده تجاه سيدا إنه بتكليه أستاذنا ما سنتها جزاك الله خير. شكرا شكرا شكرا.